assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daa wadayaal halkani waa kanaalka karakan oo aan had iyo jeer idinkugu soo gudbinno barnaamijyo aan isleennahay waxay faa'iido u leeyihiin bulshadiina waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qayb labaad oo ka mid ah qisadii dhex martay allaah u wada naxariistay madaxweynayaashii hore ee soomaaliya jeneraal maxamed siyaad barre iyo korneyl cabdulaahi yuusuf axmed waxay noo joogtay daa wadayaal qaybtii hore ee sheekadan asagoo madaxweyne siyaad ku yidhi madaxweyne cabdulaahi yuusuf 45 casho oo xabsi guri ah ayaad xiran tahay qisadan oo uu ka sheekeeyey allaha u naxariistay madaxweyne cabdulaahi yuusuf axmed ayuu ku bilaabay qaybta labaad waa markii labaad oo aan aniga iyo siyaad barre si toosa isaga hor imaanayno markii hore waxay ahayd sanadkii 1956 xilligaas siyaad barre oo madax ka ahaa qaybta booliiska ee gobolka banaadir baa wuxuu taliyaha booliiska ka codsaday in 3 sarkaal ee kooxdayada ugu darajada sarreysa oo kale ahaa aniga maxamed cali samatar iyo salaad gabayre gobolka lagu reebo markii codsigiisii la yeelay baa wuxuu noo kala dhiibay qaybo kala duwan oo hoos yimaada gobolka banaadir aniga wuxuu madax iiga dhigay qayb hoosaadka gobolka banaadir maxamed cali samatarna qayb hoosaadka gobolka shabeellaha hoose gabayrana qayb hoosaadka gobolka shabeellaha dhexe isla xilligaas waxaa magaalada muqdisho lagu dilay kamaaluddiin saalax oo reer masar ahaa kana mid ahaa 3 xubnood ee uu ka koobnaa golaha la tashiga ee u n-ku uu kormeerayaal uga dhigay wasaayada talyaaniga soomaaliya 3 waddan waxay u xil saarnaayeen in ay hubiyaan in talyaanigu ku maamulo soomaaliya qorshihii u n-ku uu kula heshiiyey wakiilka masar si gaar ah buu xil isaga saaray inaan talyaanigu qorshaha ka leexan sidaa darteed dhowr jeer buu ka hor yimid tallaabooyin uu talyaanigu ku doonayey inuu muddadii 10 sano ahayd ku sii dheeraysto qorshahaas wuxuu talyaanigu doonayey inuu dunida tuso go-aan soomaalida ka soo baxay isagoo arrinta u adeegsanayay axsaab badan oo uu talyaanigu aasaasay sida xisbigii digil iyo mirifle oo uu hogaaminayay cabdulqaadir soobe partito progresta soomalo libre soomalo oo uu liberaale soomalo oo uu hogaaminayey xaaji baraako iyo kuwo kale kamaaluddiin saalax si adag buu qorshahaas uga hor yimid kadib waxaa la abaabulay shirqoolkii lagu dili lahaa waxaa la keenay nin gasaare gude ah raxanweyn oo madaxa looga jiray oo waalan kaas oo raggii shirqoolka waday ku soo hanuuniyeen nacaybka masar oo horey looga soo tarxiilay goor subax ah buu soo galay xafiiska kamaaluddiin saalax oo ahaa xafiis soomaalida u furan iyadoo oo aan laga shakiin baa la soo dhoweeyey waxaa lagu yidhi geedkaas harkiisa ku sug waa imaanayaay markii kamaaluddiin yimid oo uu ugu leexday inuu salaamo gacantana u soo taagay buu si deg deg ah ula soo baxay toorey u qarsoonayd oo uu ku boobay allah u naxariistee kamaaluddiin isla goobtii buu ku dhacay wax yar kadibna markaan albaabka ka gelinay isbitaalka dimartini wuu naf baxay ninkii waa la qabtay oo xabsiga ayaa la dhigay ayuu yidhi madaxweyne cabdulaahi yuusuf oo qisadan kasii sheekeynaya madaxweyne yuusuf oo qisada dhex martay asaga iyo madaxweyne siyaad barre sii waday ayaa yidhi faldembiyeedkaas waxaa loo xil saaray guddi uu siyaad barre madax ka ahaa aniga siyaad barre ayaa guddigaas ugu daray wuxuu amar igu siiyey inaan baaro oo waraysi ka qaado dadka aan soomaalida ahayn ee baarista gacan ka geysan kara halka uu siyaad barre isku koobay dadka soomaalida ah inuu waajibaadka shaqada sidaas u kala saaro xigmad weyn baa ku jirtay taas oo ah in dadka dilkaas wax ka ogaan karay ay soomaalida yihiin asaguna gaar u meelaystay halka shisheeyuhu uusan wax weyn ka ogaan karin dilkaas waxa uuna rabay inaanan wax badan ka ogaan falkaas oo aan baaritaanka sawir ahaan un uga dhex muuqdo anigu baaritaankii baan si caadi ah u watay waxaan waraysi ka qaaday rag ka mid ah jaaliyaddii masar iyo carab kale haba u badnaadeen macallimiintii dugsiyada saraakiishii qunsuliyadda masar iyo wakiiladii azhar ee muqdisho dhammaantood waxay ka midaysnaayeen aragtida ay ka qabaan dilkii kamaaluddiin saalax waxayna isku raacsanaayeen in talyaanigu ka dambeeyey warbixintii baan qoray siyaad barre baan gacanta ka saaray siyaad barre warbixintii aan u gudbiyey waa ka reebay baaritaankii rasmiga ahaa taas oo uu malaha ugu danaynayay talyaaniga siyaad barre iima sheegin inuu baaritaankaygii ka reebay warbixintii rasmiga ahayd
markii la bilaabay maxkamaddii masar waxay muqdisho u soo dirtay qareen caalami ah oo wakiil uga noqda maxkamadda kaas oo af talyaaniga si fiican u garanayay qareenku markii uu xamar yimid wuxuu malaha durba wareysi la yeeshay jaaliyaddii masar iyo qunsuliyaddii xamar u joogtay waxayna la socodsiiyeen in aan warbixin ka qaaday maxkamaddii markii la furay oo xeer ilaaliyihii talyaaniga ahaa doodiisii meesha ka jeediyey baa waxaa istaagay garyaqaankii reer masar wuxuu weydiiyey in baaristii rasmiga ahayd ku eg tahay inta maxkamadda la hor keenay waxaa loogu jawaabay haa dabadeed wuxuu codsaday in maxkamadda la hor keeno raggii baarista ku lug lahaa oo dhan si uu su'aalo u weydiiyo sidaas baa la igu keenay maxkamadda horteeda garyaqaankii masar wuxuu is-su'aalay inaan guddigii baarista ku jiray taas oo aan u xaqiijiyey dabadeedna wuxuu iweydiiyey in dadkii aan waraysiga ka qaaday aan warbixin ka qoray taasina waan u xaqiijiyey wuxuu iweydiiyey meesha aan geeyey baaritaankii aan sameeyey waxaanan ugu jawaabay inaan taliyaha u dhiibay garyaqaankii wuxuu ku jeesaday madaxweyne maxamed siyaad barre oo uu ku yiri meeday warbixintii uu cabdulaahi soo qoray siyaad barre wuu inkiray in aan warbixin u dhiibay wuxuu weydiiyey sababta uu u qarinayo warbixinta wuxuu kaloo weydiiyey in amar lagu siiyey amase uu baqayo siyaad barre waa qalqalay garyaqaankii masar wuxuu maxkamadda weydiistay in dukumiintigii degdeg loogu keeno siyaad barre ayaa gooni loola baxay waxaana la weydiiyey halka uu dukumiintigii geeyey wuxuu sheegay inuu u dhiibay taliyaha booliska ee Cornel Arnera markii loo tegay taliyaha booliska wuxuu u sheegay raggii loo diray inay armaajo agtiisa tiilay kala baxaan dukumiintigii waxay weydiiyeen cidda u keentay wuxuu u sheegay in siyaad barre u keenay aniga halkaas baa la iiga haray buu yidhi madaxweyne yuusuf oo sii wada qisadan dhex martay isaga iyo madaxweyne maxamed siyaad barre madaxweyne yuusuf ayaa kasii sheekeeyey qisada dhex martay isaga iyo madaxweyne maxamed siyaad barre allah u wada naxariistee wuxuuna yidhi maxkamaddii waxay xukuntay ninkii loo haystay inuu kamaaluddiin saalax dilay eedaysanayaashii kale ee soobe ku jirayna waa la sii daayay ma garanayo sida ay u badbaadeen soobe iyo siyaad barre oo si weyn loo tuhunsanaa ayuu yidhi madaxweyne yuusuf isagoo sii wada qisada ayuu intaasi ku sii daray si gardarro ah bay taliyihii booliska gobolka banaadir maxamed siyaad barre iyo taliyihii booliskuba colaad iigu qaadeen maadaama aan waajibaadkaygii si xilkasnimo leh u gutay booliskii baa la iga fogeeyey waxaana horjooga la iga dhigay Sinor Franco oo ahaa ninka labaad wasaayada talyaaniga madaxda ka ahaa saddex bilood kadibna waxaa la ii bedelay qaybta booliska jubbada sare oo aan ka soo bedelay Daa'uud oo waagaas ayay bilaabatay in si tartiib tartiib ah maamulka dalka Soomaalida loogu wareejiyo siyaad barre afkambigii kadib wuxuu soo dhaweeyey raggii arrintaasi uun wax ugu ogaa kuwaas oo kale ahaa soobe iyo Carlo Brisco oo waagaas xeer ilaaliye guud dalka ka ahaa soobe wuxuu madax uga dhigay wakaaladda muuska oo ahayd hay-adda ugu weyn ee mas-uulka ka ah dhaqaalaha Soomaaliya ee xilligaas garyaqaan Briscona waxaa la siiyey warqad cad oo uu mashaariicda dalka laga fulinayo ku dalaali karo dalka dhan waa laga og yahay fadeexaddii ka dhalatay mashruucii bacrinta oo shirkada Brisco watay dhismaheeday ka dambeeyeen arrintaasi waxay sababtay in maxkamad ku taal dalka talyaaniga siyaad barre eedeyn looga soo jeediyo taas oo xataa wasiirro dowladdiisa ka mid ahaan jiray ku lug lahaayeen waxaa kaloo la xaqiijiyey in laba beri kadib markii siyaad barre xukunka qabsaday uu maxkamadda gobolka banaadir u diray ciidamo hareereeya iyo saraakiil SRC-da ka tirsan oo maxkamadda gudaha u gala dabadeedna si qarsoodi ah ula soo baxay galkii dacwada Kamaaluddin Saalax fartana ka saaray maxamed siyaad barre tallaabooyinkaas oo dhami waxay muujinayaan sida siyaad barre uusan uga maqnayn dilkii Kamaaluddin Saalax buu yidhi madaxweyne cabdullaahi yuusuf axmed oo ka sheekeynaya qisooyinkan dhex maray rabbi ha u wada naxariistay isaga iyo madaxweyne maxamed siyaad barre maxay kula tahay adiga daawad maxaa kaaga baxay qisada fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga subscribe saar kanalka si aad ula socotid qisooyin badan oo aan soo baahin doono
إن شاء الله مهد سنة.